ورحمه الله وبركاته صاحبي يال سدوا ده ملك استاد جيده كجوكتان با اديات با ماز دوشه ده فيديو ان مركو باد يا مرلباد با الهك سكو اديغا يا ما حدا مدن ور صاحبي يال سدا اد ودا اركيسان با ويلكن يركا ايو عاو فيديو غان بيس و ياي ويلكن يركا دبا قصه دحداي او سوشيال ميديا كا دحداي ولي با حق فيسبوك ايو اد نوغا هايستا حدبا ويلكن يركا مخا دحاي مخا كيناي ان مارتا لا ودودا اما سوشيال ميديا لا كينو مخا كيناي ويلكن يركا وها او كولايهي برتا فيسبوك ايو وها او كولايهي account sida uu geed wuxuu soo dhigay 16 sawir oo hal meel uu ku galay oo hal taleefan uu ku qaaday ayuu hal mar soo boostay gree een waxa uu leeyahay meel yar oo pharmacy ah oo dawooyinka uu ku gado hadaba wiilkan yarka ma aqoon yahay ba oo ma asaga inta wax bartay bu macnaa pharmacy gaas asaga ayaa gada oo dadka ayuu daweeya kulli taas aniga xaqiiqo ma hayo macnaa ma hubo balse dadku waxa ay leeyihiin macnaa waa nin karmeed yar oo asaga ayaa macnaa dawooyinka gada dawooyinkan waxa kamid ah kuwa arigay kuwa looda iyo kuwa geela iyo waliba kuwa dadka hadaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ninkan waa nin weyn balse waxa uu ogyahay ilma yar aniga taa ilma ka macnaa qof walba wuxuu macnaa dareemi karaa ama indhihiisa ama garaadkiisa uu ku arki karaa kulli de waxaan waa ilma yar waa cunug yar sidaa ugeed social media aad ma la wadaa hadaba waxa iga yaabiyay dadkuna macnaha ay aad wada wadaan waxa ay tahay sawir ayuu wuxuu ku soo qoray macnaha farmashi iiba oo waliba xaraash ayaan hayaa marka hal laga soo gaaro laga soo wacla maradaas macnaha lambarkiisa ayuu waliba xataa ku soo qoray qaybta maaratay facebook account-ka uu ku leeyahay waxa kale oo iyadana jirta oo macnaha hayaab leh ninkan hadda already qaybta macnaha xagga facebook wuxuu ka noqday caan waxaana macnaha soo baxday macnaha gabadhii guursan lahayd ama gabadha caalafkiisa noqon lahayd ama waa macnaha arrimaha la yaabay macnaha gabadha waxaa kusoo qortay macnaha xaaska xidiga hargel ayay kusoo qoratay marka aad ba loo wadwadaa macnaha sida aad wada arkaysaanba macnaha waxaa la yihi macnaha wixii ilaahay kula damcay wixii macnaha ilaahay kula damco qabiilkaata macnaha ilaahay kuma dhahay haddu macnaha waxaan ilaahay kula damco adiga oo aan deemaarta qabiil lagu fiirinin adiga oo nin lagu fiirinin adiga oo naag lagu fiirinin adiga oo macnaha lagu fiirinin curyaan adiga oo lagu fiirinin caaqil adiga oo lagu fiirinin wax adiga oo waxba lagu fiirinin ayaa wax ilaahay kula damcay ayuu ilaahay ku siinaya sidaa awgeed saaxiibayaal ninkan waa nin dhallinyaraa mustaqbal leh haddii ilaahay kuu sama ogol yahay kulleydee dunyada maanta aynu joognana kulleydee wixii waa wada shaashad unbaala alla iskala wada socdaa si aada filayn ama waxyaaba aada filaynin ayaa maaratay dunyada kula maaratay kula soo gudboonaanaysa hadda wiilka yarka waxaa laga yaabaa in uuna maaratay filaynin ama uuna maaratay uuna waxyaaba una filaynin ayuu la kulmayaa sababta waxaa ka mid ah isagoo filaynin ayuu wuxuu noqonayaa caan sababta waxaa laga yaabaa 16 sawir marka soo dhigayay facebook inay ka ahayd falaad xumo inayna ka ahayn macnaha aada caan noqotid dadku ha ku bartaan maadaama aada farmashiga xaraashayso dad macnaha customara aad sida ku heshid inuuna islahayn baa laga yaabaa inuuna fahamsanayn baa laga yaabaa facebook iyo maaragtay arrimaha bulshada waxyaabaha hadda jira dunyadu sida ay tahay waxyaabahaasoo dhan inuuna fahamsanayn baa laga yaabaa sidaa awgeed waxaan aaminsanahay ama aan anigu islahay inuu usoo dhiga falaad xumo videogaas isaga ama maaragtay de sawirada noocaas ah inuu usoo dhigay falaad xumo sidaa awgeed wax una filaynin ayuu la kulmay oo ah in uu dee maaragtay dee aad loo wadwado social media lasoo dhigo xidiga hargeelle ayuu kusoo qortay macnaha magacaasna waa magac weyn dee waa magac another level macnaha magaca dadku ay maaragtay filayaanna maaha marka saaxiibayaal ma doonaya inaan kusii dheeraaday bal aad iyo aad ba maas daawashada video xigeentana kulmi doono waxa iga yaabiyay dadkuna macnaha ay aad wadwadaan waxa ay tahay sawir ayuu wuxuu kusoo qoray macnaha farmashi iiba oo waliba xaraash ayaan hayaa marka hal laga soo gaaro laga soo wacla maradaas macnaha lambarkiisa ayuu waliba xataa kusoo qoray qaybta maaratay facebook account-ka uu ku leeyahay waxa kale oo iyadana jirta oo macnaha hayaab leh ninkan hadda already qaybta macnaha xagga facebook wuxuu ka noqday caan waxaana macnaha soo baxday macnaha gabadhi guursan lahayd ama gabadha caalafkiisa noqon lahayd ama waa macnaha arrimaha la yaabay macnaha gabadha waxaa kusoo qortay macnaha xaaska xidiga hargel ayay kusoo qoratay marka aad ba loo wadwadaa macnaha sida aad wada arkaysaanba macnaha waxaa la yihi macnaha wixii ilaahay kula damcay wixii macnaha ilaahay kula damco qabiilkaata macnaha ilaahay kuma dhahay haddu macnaha waxaan ilaahay kula damco adiga oo aan dee maarata qabiil lagu fiirinin adiga oo nin lagu fiirinin adiga oo naag lagu fiirinin adiga oo macnaha lagu fiirinin curyaan adiga oo lagu fiirinin caaqil adiga oo lagu fiirinin wax adiga waxba lagu fiirin ayaa wax ilaahay kula damcay ayuu ilaahay ku siinaya sidaa awgeed saaxiibayaal ninkan waa nin dhallinyaraa mustaqbal leh haddii ilaahay kuu sama ogol yahay
كليدي الدنيا ده ما أنت إنه جوجننا كليدي وحي ووضع شاشات أمبارة الله يسكر وضع صعدة سئ هذا فيلين وحياه هذا فيلين يا مارت الدنيا ده كل عا مارت كل سوق تبون عليه هذا ويل كيركا وحال جيا با إن أنا مارت فيلين أما أنا مارت وأنا وحياه وأنا فيلين أيوة كل مياه صوته وحكم ده سو فيلين أيوة وحنا نقول يا عن صوته وحال جيا با لح طبعا صور مركو صور جاي فيسبوك إن أي كأحد فلاط حمو إن أنا كأهين معنا الآن نقطة تذكرها كبرتان إن ما دامت فرمشك حراشي سو دات معنا كستمرة تسيدة كل شيء إنونا إسلاحين بالغيابا إنونا فهنسانين بالغيابا فيسبوك يا مارتي أرماء بلشدة وحيابا حد تيرا دنيا دو سيدة آيتاي وحيابا صورن إنونا فهنسانين بالغيابا سيدة أوغيد وحان أمسانا أما أنا نقول إسلاحي إنو أصور لغا فلاح حمو فيديو غاس أساكا أما مارتي دي سوى رضا نو عاسا إنو أصور لغاي فلاح حمو سيدة أوغيد وحونا فلينين أيو لقل ماي أو أه أن أو دي مارت دي أهلو والوالو سوشل ميديا اللي صور لغو حدقة هرقي اللي أيو كسو قرطي معناها مقع عاسنا هو مقع وين دي ومقع نظر ليفل معناها مقع عددكو أي مارت فليان ماها مركز صاحب يال مدونة ينا كسي دي راضي بل آدي ياد بماس دوشة دي فيديو وان فيديو وحيقين تانو كل مدونة وحنكة تغيس وحيقيا بيي بي تدكونا معناها أهلو والوالو وحا أي تاي sawir ayuu wuxuu ku soo qoray macnaha farmaashi iiba oo waliba xaraash ayaan haya marka hal laga soo gaaro laga soo wacan lambaradaas macnaha lambarkiisa ayuu waliba xataa ku soo qoray ee qaybta maartay Facebook account-ka uu ku leeyahay waxa kale oo iyadana jirta oo macnaha hayaab leh ninkan hadda already qaybta macnaha xagga Facebook wuxuu ka noqday aan waxaana macnaha soo baxday macnaha gabadhii guursan lahayd ama gabadhii caalafkiisa noqon lahayd ama macnaha arrimaha la yaabay macnaha gabadha waxa ku soo qortay macnaha haaska xidiga hargel ayay ku soo qoratay marka aad bal loo wad wadaa macnaha sida aad arkaysaan macnaha waxa la yeeyay macnaha wixii Ilaahay kula damcay wixii macnaha Ilaahay kula damco qabiilkaata macnaha Ilaahay kuma dhahay haddii macnaha waxaan Ilaahay kula damco adiga oo aan deemaarta qabiil lagu fiirinin adiga oo nin lagu fiirinin adiga oo naag lagu fiirinin adiga oo macnaha lagu fiirinin curyaan adiga oo lagu fiirinin caaqil adiga oo lagu fiirinin wax adiga oo waxba lagu fiirinin ayaa waxa Ilaahay kula damcay ayuu Ilaahay ku siinaya sida ogeed saaxiib yal ninkan waa nin dhalinyara mustaqbal leh hadii Ilaahay ku soo magulyay kulayde dunida maanta aanu joognana kulayde wixii waa wada shaashad umbaala Allah iska wada socdaa si aad filayna waxyaabaha aad filaynin ya maartay dunida kula maartay kula soo gudboonaysa hada wiilka yarka waxa laga yaabaa in uuna maartay filaynin ama uuna maartay uuna waxyaabo uuna filayn ayuu la kulmaya sababta waxa kamida soo filin ayuu wuxuu noqonayaa aan sawto waxa laga yaaba 16 sawir marka soo dhigay Facebook inay ka ahayd falaad xumo inayna ka ahayn macna aad aan noqotid dadku ha ku bartaan maadaama farmashiga xaraashayso dad macna customer aad sida ku heshid inuu islaheen baa laga yaaba inuu fahansanayn baa laga yaaba Facebook iyo maarta arrimaha bulshada waxyaabaha hadda jira dunidu sida ay tahay waxyaabaha soo dhan inuu fahansanayn baa laga yaaba sida ogeed waxaan aaminsanahay ama aanan ugu islaahay inuu u soo dhiga falaad xumo fiidiyowgaas asaga ama maartay de sawirada noocaas ah inuu u soo dhigay falaad xumo sida ogeed wax una filinin ayuu la kulmay oo ah in uu de maartay de aad loo wad wado social media la soo dhigo xidiga hargeel leh ayuu ku soo qortay macnaha magacaasna waa magac weyn de waa magac another level macnaha magac dadku ay maartay filayaan maaha marka saaxiib yal ma doonayaa inaan ku sii dheeraado bal aad iyo